waxaan halkan isugu kiin yeednay inaanu yaro dul istaagno dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda maanta dalkeenu wajahayo, xaaladda siyaasiga ah ee dalkeenu wajahayo, iyo guud ahaan xaaladda waddanka. qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland, gaar ahaana kuwa ku abtirsaday xisbiga talada dalka haya ee kulmiye oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa ay bayaan ka soo saareen xaaladda guud ee dalkan waqtigu wajahayo, sida muranka doorashooyinka, mudaharaadada ay ku baaqayaan xisbiyada mucaaradka, iyo sidoo kale arrimo kale oo waqtigan dalka ka taagan. Bayaankaasi ay soo saareen mudanayaashanina waxa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Ibraahin Cali Jaamac oo ka tirsan mudanayaashaasi. maanta oo ay taariikhdu tahay 9/8/2020, waxaa halkan isugu yimid dhammaan mudanayaashan aad halkan ku arkaysaan oo golaha wakiilada ka mid a. waxaanu halkan isugu kiin yeednay inaanu yaro dul istaagno dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda maanta dalkeenu wajahayo, xaaladda siyaasiga ah ee dalkeenu wajahayo, iyo guud ahaan xaaladda waddanka. dhammaan shacbi weynaha reer Soomaaliland waxaan u dirayaa salaan qaaliya. marka koowaad, qodobka koowaad aan doonay inaan halkan kaga hadlaa waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka. runtii waxaa ilaah mahadi u sugnaatay, waa ilaahay mahadiyey qaranka Soomaaliland, waxa uu ku naaloonayaa nabad iyo xasilooni taama ilaa waqtigii aynu la soo noqono xorriyaddeenna. Soomaaliland waxay ku tallaabsatay horumarno isdaba joog ah, kuwaas oo ay lafdhabar u yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod, taasi oo inoo horseeday inuu waddankeennu helo maalgashiyo caalamiya iyo qaar maxalliyaba ah. maanta dalkeennu wuxuu wajahayaa oo uu la wadaagaa caalamka kale, caalamka intiisa kale, caqabado dhowr ah sida kororka qiimaha maciishada, shidaalka, iyo saameynta caabuqa COVID-19. waxaa intaa inoo dheer abaarta laba jirsatay ee aafaysay dadka iyo dunyadaba. waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah dhammaan mudanayaasha halkan ku sugan in dhammaan golayaasha qaranka, shacbi weynaha reer Soomaaliland layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, loona dhiirigelin lahaa xoolo dhaqatada, beeralayda, iyo kalluumaysatada, isla markaana biyaha aadka u badan ee xilli roobaadyada inaga khasaara sidii loo qaban lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan kaga hadlo marxaladda doorashooyinka soo socda. waxaa inagu soo fool leh doorashooyin dhowr ah sida doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah, iyo doorashada madaxweynaha, iyo weliba doorashada golaha guurtida. waxaanu adkaynaynaa in mar walba nidaamka doorashooyinka loo raaco dastuurka qaranka iyo xeerka dhaqangalka ah, sida xeerka 19 sannadka 2019 soo baxay iyo xeer 14/2011 sida uu dhigayo xeer lambar 14/2019 iyo qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare oo ay kaga saartay dabarkii kana dhigtay doorashada tartanka ururada iyo xisaabta siyaasiga ah mid toos ah. waxaanu taageeraynaa go'aankii ay maxkamadda sare kaga furtay dabarka doorashada tartanka ururada iyo xisaabta siyaasiga ah. waxaan kaloon adkaynaynaa in dhammaan doorashooyinku ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay iyo sida ay u soo kala horreeyaan, taasoo ay ugu horreyso doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. qodobka saddexaad, mudaharaadada salmiga aabu quseeye. mudaharaadada waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 20-aad faqraddiisa labaad ee dastuurka qaranka, kaasoo dhigaya in muwaadin kasta uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo waafaqsan xeerka. xeerka uu dastuurku ku dabray mudaharaadada waa xeerka 19/2020, xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. waa lagama maarmaan in mudaharaad kasta loo raaco qodobada uu xambaarsan yahay xeerkan. qodobka afraad ee aanu maanta halkan doonno inaan kaga hadalno waxa weeyaan
doorka golaha wakiilada golaha wakiiladu waa golo xeer dejin isla xisaabtan sida darted golahu ma aha golo fulineed dhamaan hawlaha fulinta waxa u xilsaaran xukuumadda gabagabeyn guntii iyo gabagabadii waxaanu ku adkaynayna dhamaan golayaasha qaranka axsaabta iyo ururada siyaasiga ah iyo shacabiga weynaha reer Soomaaliland in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wada jirka ummada guud ahaan Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa